اللي بان أحمد بلال الدعالي وكمدا قراها وكيلة دا سومالي لان ومانتا وريسي خاصة كسيي تلفيشن كايستار حرون تا بارلمان كا سومالي لان وحا او كهد لي ان لغو تك ديجي حير كاس مامل كا قوبلا دا يدقموين كا امانتا دويد قراها وكيلة دا انسيحيه ساقا او ريماها سي كهد لينا وحا ويري حير كومركا هوري ونشيغ وحويان وحير مهمة marka laga yimaado dastuurka xeerarka wadanka dastuurka xeerka ugu sareeya xeerarka wadanka lagu dhaqo xeerka ugu muhiimsan all of them wadanka oo dhan ila tuula tuulada ugu hooseysa ila caasimad wax xeerka lagu maamulayo gabigiisaba xeerarka kale ee naga baxa halkeeba in institution gaar ah lagu maamulo oo misalna wasaaradda waxbarashada wasaaradda deegaanka xeerar cid gaar ah lagu maamulo laakiin xeerka the whole country wadanka oo dhan waa lagu maamulayaa marka xeer muhiim ah buu ahaa marka aniga kulaartada waxay ahayd xeerkaas muhiimadda uu xambaarsan yahay in aad loogu saleeyo waxa uu xeerku hadhow ka turjumi doono masalan qodobada ugu adkaa ee laga doodayay waxaa ka mid ahaa masalan derejooyinka xildhibaanadu dood badan bay ka hesheen oo waxay lahaayeen derejooyinka degmooyinka dib ha loo eego oo qiimeyn ha lagu sameeyo dood badan baa ka taagnay masalan resourceko kale dood badan baa iyadana ka taagnay xildhibaanka dad timaanto degmooyinka gaar loo siiyo 12% degmo walaal siiya si degmooyinku sida ay u kala dakhli iyo horta xeerkani wuxuu ku yimi waxau 12% ama kabkani wuxuu ka yimi markii midaynta xeerka cashuura xeer la yidhahda baa jiray marka waxa la yidhi degmo waliba barki hore iyada cashuuri jirtay kastamay lahayd dabadeedna 10% ka goosan jirtay dabadeedna marka xeerkii markii la mideeyey ayaa degmooyinka qaarkood wixii kastama leh 10% la siiyey 12% waxa la yidhi degmooyinka dhan loo marka rag baa maanta uga doodooda ahayd waar degmooyinka kabka marka kabka waa laga wada simayay marka laga reebo degmooyin kooban oo dhiya masalan iminka kabka oo kale iminka degmada hargeysa oo kale xeerkayga degma ugu taala waana caasimadii 6% baa la siinaya degmooyinkeeda oo dhan 6% la siiyay baa leeyahay hargeysa caasimadii 6% baa lagala dhigay dee kuma fila bana anigu qabaa burco waa ka daali burco kastamna ma laha kastamna ma leh in waana magaaladii labaad ee waddanka 6% baa la siinaya wax kastamana ma leh duruuf culus ba haysataa marka doodu meelahaasoo kale taagnayd waa ayd waxaasoo dhan in hoos loo eego aada loo jilciyo waxaas arrimahaasoo dhan bay ahayd waxaa kaloo doodu ahayd degmooyin fara badan oo dhiya baa jira oo qaarna wax qaataan oo bersan la siiyo qaarna waxba la siiyo xuseen jacaystaar tv hargeysa